عيال جي هوري عاصمة دعب غري إيران دي سي علا إسكساري برشادة علونتا وحلقو عوني كارو إذا قلي يوهري أفريو تبنجير كيسي إرادة حرقا دواي كوديكتاي نكي عبد عيسى عدكا وقد نارتين بلسي أي هرقيسي عمام الدي قفقاي نوكاد لين أوا خلاليف خيار كيسا كو خمورا يا حساند لي حساند بدن ديرهن معارضة يسمى ديب الدم عيسى أي جيت كلالين magaciisu waa Saciid Cabdi Samad Curey wuxuu ku dhashay Dambuulo waxa dhalay aabo iska ladnaa oo reer Guuleeda iyo hooyo reer Isaaqa wuxuuna dhashay sanadkii 1972 waa dhamaal master aan weligeen luuq ka gelin qotol daruurigu 1992 markii la aasaasay Soomaaliland ayaa hankiisa siyaasinimo soo istaagay qancaha siyaasadda xilliga uma suura gelin muddo ayuu sitiisan ku ahaa dalalka nolosha qabo ee cadceedda siraadka lagu raadiyo waxaase uu ku soo laabtay dalkiisa hooyo sanadkii 2012 ayuu damcay inuu musharax liban noqdo balse Cabdi Ciise ayaa xilliga ku yidhi markale Saciid uu soo haabo hadda waa hebele 10 sano kadib sanadkii 2012 ayuu markale yidhi way kan Cabdi Ciise balse markale ayay dhayn hadda ma aha Saciid doorkan dambe go'aan ayuu qaatay aanay la qaadan reer Guuleed iyo Cabdi Ciise midkoodna wuxuuna ku laabtay reer Hargeysa oo codka weydiistay waanay soo saareen isagoo kaashanaya cududiisa cilmigiisa iyo aqligiisa wuxuuna soo baxay ilaa maayirka caasimadda loo diyaariyay intaan laga bariin tanaasul hadda waa xilibaan u damqada dadka dhiban una adeega dayarta waa hoggaamiye bulshada u hanweyntahay oo isaguna leh han madax weyne sheekada xilibaan Curey waxa aynu ka baran karnaa dadaalka shakhsiga ah inuu ka haboon yahay wax kasta intan ayaynu ku soo koobaynaa taariikhda Akhtar Jabiska xilibaanka xilibaanada eriyadey Saciid Cabdi Samad Curey anigu waxaan ahay wareer gooya halka daawanaysa waa Duriya Filmis inta aynu muuqaalkan muuqaal la mid ah isku yimaan doono waxaan idin leeyahay habeenkii maalintuba haydin wacnaadaan haw yaacina haddaad yaacdaan ha fogaanina maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guuro mana laha wax iine waa madal xoroofuran la jaanqaad Duriya Filmis.